لباتنك وريايا كفايدي سنة يا توبرك اي سوق بان قابيان اورك ورباهين تبدلان وحنا مدشن عشاء لبري دونا هنان كتبين تدورشوين كقولياش الدقانك يبد قبك صحفيين تا وجدد ايانا حوجين تاقون تورفديين كبدلان يسيدي اي كالين موقتاوية للهايين وعيقلين تبرشادة يباريست هنانك عصب اي حلق في هالعود وغهورين وحمد شاكاها اللي قدوميا اورك ما محمد ظاهر عين سنة وحاونا فافاهي مهمة دولي يهي توبركن in aanu tababarno warfidiyanka oo lagu tababaro doorashooyinka golayaasha deegaanka soo socda fikradii oo heerar kala duwan martay oo siyaabo kala duwan waxa way soo martay maanta waa kana oo iyadii aanu fadhina kaararkii codaynta oo shalay bilaabmay iyo wariyashii oo maanta loo diyaarinayo 18tii doorashada iyadoo waliba waxa way laga hormarinayo badqabkooda marka ugu horeysa sida isku badbaadin lahaayeen kadibna iyo sida u tabin lahaayeen doorashada waa ilaahay mahadis subax kale ayaan joognaa oo waxa weeye dhanka horumarka iyo geeddi-socodka hanaanka geeddi-socodka dimuqraadiyadda Puntland shalay maalin taariikhiga bay ahayd oo qaaraka codbixiyasha lagu waxa weeye la bixinayay tiiba gaday shalay na tustay inay ka go'an tahay inay waxa la yiraahdo hanaanka hore u sii wado oo doorashada waxa weeye ay qabato saddexda degmada soo hormariyo annaguna maanta waxa rabnaa ismuujinno in warbaahinta Puntland diyaar u tahay inay ka qayb qaadato doorashada golayaasha deegaanka Puntland gudoomiyaha degmada qaro maxamed buraale sayid afayeenka dawladda Puntland jaamac dabraani abdullahi faarax miira oo ka tirsan gudiga sare ee doorashooyinka Puntland ayaa dhankooda hadlay timka map iyo timka tebic inay siiyeen mudnaan gaar ah in wariyasha laga tababaro maadaama ay tahay waxaan ugu cusub waxaan rabaa inaan la dardaarmo dhalinyarada warbaahinta anoo ogsoon inay ku shaqeeyaan duruufo adag iyo xaalado adag anoo ogsoon in ay dalku wacyiga bulshadu aada u hooseeyo doorka saxaafaduna ay hadda muuqataa inay kaalin firfircoon qaadanayaan doorashooyinka warbaahinta waxaa laga rabaa shaqada ugu badan iyaga qabanaya sababtoo ah tartanku marka uu furan yahay oo yahay in qof iyo cod ay noqoto wadan kasta nidaam baa loo maamulaa warbaahinta santar bay yeeshaan oo dabcan de gudiduna si fiican bay idinkala shaqeynaysaa waxyaabaha dhici kara waxaa ka mid ah wararka baxaya sidaad u tafatiraysaan nataaijka baxaya kelmadaha aad adeegsanaysaan maalmaha isu soo baxyada oo ururadu ay soo baxayaan inay yihiin iyada laftarkooda kuwa dhexdhexaada wacyigelinta waxaa laf dhabar u ah waxa weeye aan wadno yani inta ay waxa weeye warbaahinta naga gudbinayso dadka aan diiwaan gelinay oo diiwaan gelinta waxa weeye maanta noo diiwaan gashan waa dadka internetka iyo social media isticmaala boqolkiiba 70 dadka noo diiwaan gashan waa dad dhalinyaro ah oo u dhaxeeya waxa weeye 18 ilaa 40 u dhaxeeya waxayna ka tarjumaysaa in ahamiyad gaar ah inaan waxa weeye siino dadkii waxa weeye saxaafadda inaan waxa weeye siino warbaahintii waxa weeye inay tabiso ay ka qayb qaadato ay qayb ka noqoto taas baa waxay keentay shaqooyin u horeysay oo guud ahaan aan qabanno inay tahay waxa weeye inaan wada shaqeyn la saxaano ururka warbaahinta Puntland iyo wasaaradda warfaafinta Puntland iyo guddigii inay waxa weeye wada saxiidaan heshiis ay wada saxiidaan heshiiskaas oo xoog saaraya waxa weeye wada shaqeynta iyo anshaxa waxa weeye tabinta waxa weeye wararka waxa weeye doorashooyinka tabintiisa ah warbaahintuna iyada waxay u tahay laf dhabar ayuu miraa sayr ayuu sabri wararka warbaahinta Dalsan TV magaalada Qardho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta